السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaradka Bollywood kan oo kusoo qaadan doona qodobo aad u xasaasisan superstar Akshay Kumar filimkiisa Surya Vansh oo dib loo dhigayo xitaa haddii tiyaatarada la furo lama daawanayo sababta wasiirka arrimaha gudaha dalka Hindiya wuxuu ku dhawaaqay in 50% la furayo tiyaatarada dalka Hindiya laga bilaabo 15 Oktoobar arrinkaas markii dhacday dad badan ayaa farxeen durbana waxaa bilaawatay in kooxaha filimada waqti qabsadaan si aflaamtooda tiyaatarada loo saaro Surya Vansh wuxuu ka mid ahaa aflaamtii la sugayay in tiyaatarada la saaro waxaana dib loo dhigay koronaha oo jiray iyo tiyaatarada oo xirnaayeen kooxdan way diideen filimkooda online lagu daawado haddaba haddeertan maxaa sababa in dib u dhac kale ku yimaado kooxda Surya Vansh ayaa si rasmi ah shaaca ugu qaaday in filimkan waqti dhow aan la daawan doonin xitaa diiwaanadii sababta waxay dhaheen in tiyaatarada 50% kaliya ayaa la furay dadkana way cabsanayaan fakta hore tiyaatarada wax soo aadaya way yar yihiin sidaa awgeed December iyo wixii ka dambeeya ayaa tiyaatarada dhammaan wada furmayaan dadkana xoogaa cabsada way ka yaraanaysaa maadaama la filayo xilligaas in koronaha yaraado haddaba anaga waxaan go'aansanay in filimkan la daawado waqti ku habboon cudurna jirin ama yaraado tiyaatarada wada furan yihiin warkan wuxuu ka dhigan yahay in Surya Vansh la daawan doono December ama sanadka dambe 2021 mega star Salman Khan oo maanta duubis ku bilaabay filimkiisa dagaalka ah Ready Salman Khan ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay duubista filimkiisa Ready ee qabyada ahaa muuqaalada dhiman ayaana maanta la sii ambaqaadi doonaa sida la xaqiijiyay kooxdan ayaa diyaarisay qaab fiican oo hawsha mashruucan dhaqsi ah lagu soo gabagabayn karo waxayna kareyseen hotel ku yaala duleedka magaalada Mumbai halkaas oo ay ku sugnaan doonaan muddo 5 maalmood ah mashruucan jadwalkiisa halkaas ayaa lagu duubayo waxaana macquul ah in muuqaalo qaar ka mid ah xaafadaha Mumbai la soo dhexgalo si kastaba ha ahaatee shuruuc ayaa taalo meesha qof walba oo hawshan Ready ku guda jiro inuusan qof banaanka la kulmi karin cabsi laga qabo COVID-19 awgii koox dhaqaatiir ayaa goobta joogaan oo maalin walba baaritaan ku samayn doonaan dhammaan jilayaasha iyo dadka kaleba haddeertan tijaabada koowaad ee baarista corona waa laga qaaday jilayaasha tijaabada labaadna isla maanta ayaa laga qaadi karaa ka hor inta aysan kaamirada hortagin Ready waxaa qarash gareynaya Salman Khan iyo walaalkiisa Sohail Khan iyo sayidugooda sidoo kalena waxaa kala soo muuqan doonaan Disha Patani Ranbir kooxda iyo J.K. Sharif ayaa saluu shaashada kala soo muuqan doonaan waana mashruuc dagaal ah filimkan director Anurag oo loogu yeeray xafiiska dambaarista xili lagu eedeynay inuu atirishooyinka taabta iyo faro xumeeyo atirishada Bayal Ghosh ayaa dhawaan soo dacweysay filim sameeyaha Anurag waxayna sheegtay xilli ay qol wada joogeen labadooda kaliya inuu baahidiisa rabitaan u bandhigtay markii ay diiday dalabkiisa ayuu isku dayay inuu faro xumeeyo iyo xoog inuu la galo sidoo kale gabadhana waxay sheegtay inuu yahay ninkan agaasime saqajaan ah oo haweenka gacantiisa aan kala xishoon meelo munaasab ahayna la aado xilli walbo haddaba atirishadan kaliya ma ahan kuwa badan ayaa liiska ku jiraan oo ilaa sanadkii hore filim sameeyahan ku dhagnaayeen sida awgeed Anurag waa loo yeeray markii hore su'aale ayaa la weydiinaya xafiiska dambaarista ayuuna tegi doonaa bariisyada wararka sheegayaan kadib haddii sheekadiisu cuslaato heer maxkamadeed inay u gudubto ayaa macquul ah